halkani waa garoonka arena magaalada Linköping ee gobolka Östergötland bartamaha koonfureed ee wadanka Sweden. Waxaan ku booqday kooxda dulqaad oo tababare ka yahay Mohamed Isaac Mogi iyo koox Swedish ah oo lagu magacaabo Ljungsbro. Isreebreebka koobka xagaaga ayay kooxahaasi u sii loolamayaan. Mohamed Isaac Mogi oo aan kooxdaasi keliya tababare ka ahayn ee dhowr kooxood tababare ka ah oo Soomaali iyo Swedish isugu jira ayaa kadib markii ay ciyaartu soo dhammaatay aan weydiiyey xilliga uu bilaabay shaqadaasi. Su-aashaas markaan ka jawaabo, kooxdan waxaan bilaabnay 2012-ka. Ma aha keliya koox oo dad waaweyn ciyaaraan. Waxaan leenahay 3 group, ilmo 10 jira ilaa 11 jira iyo kooxshan 10 jira ilaa 11 jira iyo kooxdan oo dadku waaweyn oo dhasho ama wadankan lagu yeeqo magaci wadankan la yiraahdo Aloget oo kuumaanta ciyaaray iyo kuwa kalena ilmaha yararka junior oo Swedish lagu dhaho. Intaasaa wadnaa muddo hadda 2012-ka ilaa hadda ciyaaraha waxaan ka qayb galaynay goboladan Östergötland. Kooxda waxay ku taalaa gobolkan Östergötland Linköping. Kulley magaalo ma ahan, wadankii ma ahan, wadankan joogno dadyo kala duwan degan, ka kala imaaday carbaha, kala imaaday dadka wadanka u dhashay, anagoo ah maamulka kooxda oo ah dad Soomaali kama marna Soomaalinimada. Soomaali badan way joogaan, kuwa yararka iyo kuwa kale dad badan Soomaali u dheelaan, walow kooxda hadda dad badan oo kuwa weynka dad badan oo carab ama Swedish u dheelaan. Taasna waxay ku xiran tahay hadba inta qof oo danaynaysa inay dhasho kooxda. Maanta halkan waxaan u imaanay ciyaarihii gobolada la socda. Waxaan ka socdaa ama waxaan ahay macalinka kooxda Dulqaad iko Linköping. Waxaan la ciyaarinay Ljungsbro, kooxda la dhahay oo ayadana gobolkan ka tirsan. Ciyaartu waxay kusoo cilaatay 3-2. Marka ma ahan ciyaartii koowaad, kulley ciyaarihii way socdaan, laakiin ma waxaan si u yeelnay maanta ciyaartii koowaad inaan ku ciyaarno stadiumkan Linköping ku yaalo oo ugu weyn Linköping Arena magaciisu u yahay. Waxaan mahad gooni halkan aan ugu dirayaa TV-ga bulsha iyo wariyaashiisa iyo cameraman-ta oo markasta na garab taagan. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin booqashada aan soo booqateen. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.